kalada boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa dadweynaha iyo waliba ganacsatada waxay u sheegeen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga oo aan kala soocin. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta socdaalka ku heliisay ayaa waxa ay min mid ay u galeen goobaha ganacsi ee ku yaalla suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyagoo faray in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga sida ay u dhantahay oo aan la kala sooci karin lacagta cusub iyo waliba lacagta duuga ah. Meelaha uu gudoomiyaha u tagay ayaa waxaa ka mid ah suuqa caanaha, suuqa dharka, suuqa sarifka iyo waliba suuqa dhuxusha. Markii uu soo ilaaday kormeerkii shaqo ee mas'uuliyiinta ay ku tageen maanta suuqyada magaalada Boosaaso ayaa waxaa bartamaha magaalada dadweynaha kula hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacisdhadow, siyaasiyaha wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland Maxamuud Beeldaaje, iyo waliba wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Puntland iyo qaar ka mid a sariflayaasha magaalada Boosaaso. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa jira maayo saxaafadood horena laga soo saaray shilinka Soomaaliga kaasoo dadka qofba si ugu turjintay. Waanu muxuu ahayday ayidaynaa warsaxaafadeedkan cusub ayaanu kii hore wixii ka khaldanaan rabnaa inaanu ku saarno. Qodobka koowaad waxa weeye lacagta shilin Soomaaliga oo Soomaaliya ay leedahay oo muxuu ahayday gudaha Puntland taalla, gaar ahaan oo magacyo u bixin karaa ma jiro. Lacagtaasi waa weye shilin Soomaaliga waa isku mid, maxaa magacyo gaara looma bixin karo lamana kala guri karo. Waadirinta reer Puntland ee dadka Boosaaso maxaa ku nool oo ganacsatada ah iyo shacabkaba, waxaan faraynaa inaan lacagta shilin Soomaaliga aan la kala guri karin, gebi ahaanba lama kala guri karo. Qofkii kala gura ee magac u bixiya iyo kadiisa labaduba isku dambi bay noqonaysaa. Dowladda waxaa naga go'aan ah inaanu lacagta soo gelaysana aanu celinno oo xakamayno oo wasiin aanu ku gubno lacagta aan laga lahayn Puntland ee maxaa soo gasha. Lacagta taalla gudaha Puntland ee degmada Boosaaso taalla qof kala guri karaa ma jiro. Qof kasta oo ganacsiga noo u doono ha ahaadee lacagta waa inuu qaataa. Sida gudoomiyuhu sheegay, maalin dhaweyd war baa baxay lagaga hadlay lacagaha la diiday iyo sida loola tacaamulay lacagtaas. Warkaasi wuxuu ahaa lacagta wixii aan qaatami karin inaan la qaadan. Si kalaa warkii loo bedelay waxaa la yidhi lacagtii ha la kala guro oo lacagtii ha la qaadano. War matashiil baa dhexda u galay. Waxay dhalisay maanta in suuqii la helo oo ganacsigii istaago lacagtii Soomaaliya la qaadan waayo. Hadda suuqaan soo maray waxaan baa soo baxay ah lacagtii inaan la kala guri karin Soomaaliga ahayd. Qof kasta oo ganacsi meel la jooga kucu doono aan ahaade dadku iyadoo aan arrimatan jirin ayay macaamili jireen oo lacagta la qaadan jiray oo qofku wixii uu arko inaanay lacag ahayn yacni uu iska reebi jiray. Laakiin lacag wanaagsan oo soconaysa oo shaqaynaysa baa qiil wax looga dhigtay war aan jirin. Si kastaba suuqa magaalada Boosaaso ayaa maanta inta badan si caadi ah aan u shaqaynaynin, waxaana xirnaa qaybo ka mid a ganacsiga magaalada, taasi oo keentay in dadweynaha ay ka cawdaan in ganacsatada ay kala soocayaan lacagta shilinka Soomaaliga marka ay dadweynuhu ay wax ku iibsanayaan. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.